Soomaalila waxa durba meelaha qaar kood la shaaciyay natiijada hor dhaca ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Berbera, Burco, Ergabo iyo Buurame ayaa weli natiijada hor dhaca la sheegin kuwaasi oo si weyn loo wada sugayo. Halkani waa magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa oo ah meelaha ugu badan ee ay dadku sida weyn natiijadeeda u sugayaan, waxaana dhaguhu sii istaageen una diyaar garoobeen inay dhageystaan natiijada codbixinta. Shalay markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Cabdirashiid Khayraac uu sheegay in natiijada hordhaca ee gobolka Murujeex ee magaalada Hargeysa niskii dambe ee xalay ay sheegi doonaan, hase yeeshee taasi may suurtagelin kadib markii ay sii aanba qaadeen tirinta sanaaduqda codbixinta ee gobolka Murujeex. Warbaahinta maxalliga ah siyaasiyiinta la siiyey oo dadka ay u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo xubno kale ayaa caawaga fureega iyo halka ay ka socoto tirinta codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Murujeex. Cabdiraxmaan Axmed Aadan Dhoolo waa mid ka mid ah xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan uga sharaxnaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan golaha deegaanka. Waxaanu xilligan ku sugnaa duleedka halka ay ka socoto tirinta codadka gobolka Murujeex. Telefishanka CBA ayaa waxa uu uga warramay bal waxa uu ka filanayaa natiijada codbixinta doorashooyinka dhowaan ka dhacay Soomaaliland. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan hambalyada iyo mahadnaq u diro taageerayaashii isoo doortay iyo codeeyay codkooda igu hiiliyey. Hadda waxaan hortaaganahay xaruntii lagu tirinayay codadkii doorashadii maalintii 18-kii May ka dhacday magaalada iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadda waxaa si habsami leh u socota oo la tirinayaa codadkii. Sidii uu guddoomiyuhu sheegana, waxaa la rajeynayaa inay caawa soo gebagabowdo 18-ka oo xali toola ay noo sheegeen goor dambe habeenimidka lagu dhawaaqi doono. Laakiin adigu waxyaabo farsamo dartooda ay dib ugu yaro dhacday, laakiin aan ku rajaynahay inay caawa natiijada soo bixi doonto. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaan ka mid noqon doono xildhibaanada guuleystay insha Allah, oo aan kalsooni ku qabo taageerayaashii isoo doortay. Waxaana rajaynayaa natiijada golaha deegaanka caawa lagu dhawaaqayo inaan natiijo fiican ka keeni doono si aan caasimada ugu shaqeyno waxay u baahan tahay aan u qabanno insha Allah. Haddii ay goorahan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland shaaci waayaan natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxay u badan tahay in ay qaadato ilaa maalinta bari, maadaama ay weli socoto hawsha tirintu, taas oo ilaa imika u socota si qurux badan maadaama aanay jirin wax cabasha oo ay xisbiyadii ku loolamayay gobolkani ka keeneen.